sharaf ku leh soo dhawaada. Intaan waxaa idin sheegi rabaa u guda gelin waxaan idinla wadaagayaa sheekadan. Cabdillaahi bin Zubayr beertiisa Madiina ku taal waxaa diris la ahaa beerta Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Marka waxaa dhacday shaqaalihii Mucaawiya bin Abi Sufyaan radiyallahu canhuma in ay soo galaan beerta Cabdillaahi bin Zubayr. Arrintaasna marar badan ay soo noqotay. Dan Cabdillaahi bin Zubayr wuxuu go'aansaday inuu waraaqad u qoro Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo xilligaas ah amiirka muslimiinta oo Dimashq jooga. بس waraaqadii uu soo qabtay wuxuu ku qoray bismillaah ama bacd. waraaqadan waxay ku socotaa Cabdillaahi bin Zubayr, waxay ku socotaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan ibn Hind aakilat al-akbat. wiilkii hooyadiis ay cuni jirtay ama hindadii cuni jirtay wiilkii hinde ee dhashay oo cuni jirtay beerarka. haddii shaqaalahaaga mar dambe ay soo galaan beerteeda ani adiga balaaya noo kala dhacayso. waraaqadii Mucaawiya bin Abi Sufyaan ay gaartay wiilkiisa Yaziid oo la fadhiyo la tashtay wuxuu dhahay Cabdillaahi bin Zubayr waraaqad ii soo diray asuu handadaayo maxaa sameeyaa. markaas wuxuu dhahay u dir ciidan aakhirkiisa agtaada joogo awalkiisana asaga la joogo si madaxiisa ugu keeno. markaas wuxuu dhahay maya sidaas ma aha waxaa kuu sheegayaa mid ka wanaagsan oo ka fadli badan. waraaqaduu soo qabsaday wuxuu ugu qoray من معاوية بن أبي سفيان. معاوية بن أبي سفيان كسعت ورقة وحي كسعت عبد الله بن زبير ابن أسماء ذات النقادية ذات النتاخين. أنا أنت سواء الله عواشي سيئة وقاتا وحيكو أماني ويليس وحيكو شرفاني. أسماء بنت ذات النتاخين قصة عام مشهور وواقف في راجح توسوه الكرام. ورقة مركز كده وحيكو قري ونيو أني أدي هدي أدينو دحين لها أبسين حق بيرتي إلا دمشق إلا مدينة هدي أهان لهنا هذا كسين لها. waraaqadii ida markii ku soo gaarto beerteedii iyo shaqaalihayga qaado. Cabdillaahi bin Zubayr markuu waraaqadii u aqriyay intuu uu soo safray intiisa waxaa la xataa ilaa garkiisa qoysay uu soo safray uu soo baxay Dimashq oo imaaday madaxiisu shimay. marka sheekadan oo dhan maxaan kugu sheegayaa horta marka hore waxaa waaye qofka ku xumeeyo wanaag ugu bedelo. marka labaadna ogow hadalka afkaaga ka soo baxaayo in dadka uu saameynayo. dadku waxay dhahaan qulubta bini'aadanka sida qof hadal uu ku dhahay uu saameynaa. afcaasha dadka way saameysaa sidoo kale hadallada way saameysaa. marka ogsoonaada in dadka qulubtooda hadal yar oo afkaaga ka soo baxay in qof qalbigiisa ku dhaawici karto. hadal yar oo afkaaga ka soo baxana qalbiga qof aa ku taageeri karto. taas inaad la socotid sheekadan oo dhan kaaga sheekay. assalaamu calaykum.